in la helo qof iyo cod waa wax qof walba soomaaliya oo soo dhaweynaya jecelyah laakiin shaqadeedii ma la qabtay hawsheedii ma lahaayaa aniga waxaan aaminsanaha maya waxaa ugu horreeya amniga amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno shabaab meeshai ay joogeen waa ka sii xoog badan yihin ummadda soomaaliyeed kalsoonnida dhexdeeda tilay waa dhaawacantay marka sida lagu qaba karo ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadda in looga heshiiyo amnigiina in la sugi karo dooraho qof iyo coda haddaysan intaasu jirin ma sheegi kartaasida doorasho loo qaban karo waxaan rabaa in yar inaa raasiisto xog waxaana soo gaartay maamul goboleedyada intooda badan waktigoodu waadhamaaday waay jeclaayeenina doorasho galaan in madada dowlada ay hortaagant ay leedahay doorashaha gelina iska jooga war dowladnimo iska jooga ma ahadowlanimo waaa lagu wada joogaaarci waaa lagu wadaoogaiam waaaguwaaii in madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci daro arintaasna waa arin aan la aqbali karin waana arin aan sa ahayn waana arin aanushaqaynn aranimada qofka wau ku harfan yahay inuu tartangalo la doorto ama aan la dooraiintaa ku haaahalaakiin inuu iska joogo oo laga dabaqayliyo ilan xukunka dhexdiisa waxyaabo badana lagu qabtaa waaa laga yaaba qof inla dilo in la ukumo aqofkukminu harciyad haysto oo ka haysto yacnii authority ka haysto dadka sooma aha go-aanada la gaaraa goaanadaasqo go-aanadaas qofkii in loo wakiishay ama loo cusmooneysiiyey wakialashadii soooo soo lama baahna waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalecno qofku inuu waxuu rabo iska sameeyo qaran waadumisaay ma dhisto madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso qaran waadumisaaay ma ma dhisto madaxda marka waxaan dhehi lahay oon u sheegi lahay in erayo fiican oo macaan oo aan xiriir la lahayn nolosha dadka loo sheego macno ma samaynayso waxa macnaha samaynaya waxa waaye waxa saxda in leesu sheego oo laga hadlo oo laga gaadrho aragti midaysan maxaa yeelay meesha aan joogno waxaana keenay khilaaf meesha soomaaliya maanta ay joogto khilaafaana keenay annagoo dhan maanta haddaan ka shaqaynay ummaddan inuu mudoodo ugu yaraan itijaah saxaan qaadanay waxqabashada waa meesheeda

oo xawaarihiisu yahay labaatan migabit sber second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah